miiska ahaa waa beer diraa waa kaas tabaan kaarlaysa ka qabsan intaanti marku xawaayki waxa la hayaa xabkee ay gacan galay oo kaasa kaarlays uu noqonkii oo furay xawaay gurigeega iska joogaa dagaroob ahaan aan jidoono fanti marka saas waaye waso de 20 studio cola okiala kbb kaas balbalara waxaa soo dhaweyntay iska leh maxamed mooge maxamed gola wadan gola studio gola gola studio gola studio gola gola studio kbb kbb gala soo kac ka tuura heesa kalay soo kac ka tuura heesa filimada kaamilan filimada kaamilan kolka timaado adigo kurbeysan adigo faraxsan umba kalaawan gurigeega iska joogaa dagaroob ahaan aan jidoono fanti marka saas waaye ninka sharboolay ahay ooygayga dhalaa oo soo qurbraa fanti naaba ka raysato soo qurbnaatay ninka maarkeen horta way kaadee bismillaahi raxmaani waaba ka saaraystay waxa isku beddelay oo qurxantahay bisinkayo inuu isoo furwaaba ii gacan gashamina garoob naqdaa barow ninkaas waxaa waaye furdhici far habaareed habaarhi yaa qaal haddana waxaa waaye caadi kaarlays aa problem fanti maasha allah haddana ilaahay ku siinaa maarag darta isbahdilay saaxib ducadii aa qaatay aabahay mufaantii hooydayda mufaanti marka waxaa waaye maxaa la hayay kafeer igama jebin gabar yara ahayd braadan fanti marka waxaa waaye ninka shoorbooli ahaayo oo biisi ahaayo odiga sawrays mufaanti bisinki welin ee uma ka lihin saaxib oo waa xaal mufaanti yaa hal habeen xitaa oo ba ka qasatay mufaanti muusiini saaxib marka saaxib waa kaasa maxaa waaye ninka kii kalaad jeclaa xitaa oo jooga mafahntadi kaasaa u dhaarsanaya marka saaxibe waa jeclaa makaas daraadiisa mustaqbalkeeni dhan aabe ducadiisa dhan soo burburiyo mafahntadi koon kuma qanacsanan oo ducadaasaa ka rabay mafahntadi waa kaas hadda isagaa dhaa mafahntadiisbahdila mawdudaagtagbiniyo shaarboolo helelelelele oo soo dayaama arganka hostelo bigu dilaama nima toogsanaya ii keen kulaha nimanka toogsanaya ii keen lacagaa siina labaatan doolar ma lacag ba lacag ma labaatan doolar lacag iyo walaale bismillaahi raxmaan raxiim intoo maqnaayo fashil iga dhacdano fashilaa iga dhacday bis maxaa la hayto anoo baashaalaayo saaxiibkan la dabaaldeg anoo dhahaayo oo badboodayno dabaq soo dhayno naxtinani lush aabahaygo wacay fak ani waa la ii furbaraad intaasmarka waxaa ka naxmataqaan anigoo ninkaa la dabaal degaayo iyo ninkaan oo garida ka soo baxay oo afka qabsan intaasaa ka naxmataantadi laakiin inta lii furaa waa faraxsanaayabo hadi ahay maasha allah marka waxaa waaye xabadii waaba dhisanta adaba guursan miyaa labadan beri aniya walaalay saradka guur mau jiro walaalay dhibo ka xabar joogaa waa taqaanaa cabadaa kugu leemina oo ku guursanaa ku guursanaa igu waala maskaxda oo iga burgareemiya baraadan fantadi wax walbaa kaa keenaa kulahaaamar haa xamarka baalbaalayso ka badbooday xamarguurku waa laga fiirsadaa soomaa markaan ka fiirso kii hore aan maqan markaasa marka alxamdulilah lajug waa faraxsanaa la dabaaldegsayn guri hooyadeeaaaae ninka hor marka madow ahay maarkina bismillaaba isku naxade naxnaxtina igu jirta walaale inaanu jeclen inaanu jeclen hadaalo ugeysaa noqonaya walaale saaidaa noqonaya maxaa inaa quraacmaa moogtaadi inaa quraacmaay alxamdulilah guri hooyaa joogaa gabar yara noo shaqaynayso gabarshiro shaqaalaa noo joogto ani hooy bisi aabo ay aabahe xitaa maxalaha ito xoogaho uu iga xanaaq balse waxaa waa hadda alxamdulilah wallaahi bilaahi gabadhayda horta maalintan ninkaan aan siinayo waa ku qaldanaa
ina siinay ninkan ninkan waay abisa waay abisa ficneen aan dirsa aan jirnay marka abisa ma siinay waxyaabaha in dadka markay dibadda imaalaha ay aadaan oo isku bedelaan in aan gabadhayda aan ducadeeda qaado aan dhahdo in ma ahayn gabadhaydan gabadh baari waay maasha allah hal gabadhayda beel gabadhayda beel kaala abu abu maa soo biso kaala waalidkeedana hadalkeeda qaadanayso oo baariyada tahay marka hadda midoog fahansiina marka nin allaada ninkaa jeceshaan aa ii keensana
خبره دي مع عبس انا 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 عبس ان